alakana hawsha maanta aanu u joognaa waxa weeye shaqo aanu wadnay adeer muddo dhowr asbuuc ah. Shaqadaasoo ah ballaarinta waddada laamiga Boosaaso Aada, isagoo loo samaynaya baakinadii iyo dhulkii dadka laga durkinayay. Hadda meeshaana ujeedaan nin guryaha la duminayo, guryahaasay ka mid yihiin. Waa guryihii tiradii cabirkii ay dowladdu hoose ka rabtay ka yaraaday, waxa laalana wixii ka yaraaday mitirkaas waa la duminayaa. Dadka guryahoodu hadda calaamadsan yihiin oo meesha aanu taagannahay ka xiga dhanka galbeedka ama magaalada xaggeeda, iyagana waxaanu ku wargelinaynaa inay guryahooda dunsadaaniin. Meel allaale meeshii la calaamadiyey waa la duminayaa. Calaamaduna waxay soconaysaa ilaa kilomitir 22 ilaa 22 insha allah sida lagu wado. Waxa aanu joognaa waa dhinaca bari ee magaalada, waayadaanna aanu ka wadnay shaqooyin badan. Shaqada hadda saaka aanu haynana waa mid horey aanu uga boodnay oo ay ahayd insha allah biidnillaahi alkariim bannaynta baakinada wadooyinka si wadada laftigeedu for mustaqbal ahaan ay u hesho meeshii mustaqbalka wadooyinka lagaga fidin lahaa. Sidaa awadeed waad aragtaa niin saaka waxaa la duminayaa waa guryaha aad aragtaa niin awalna kuwa hore iyo deerar hore baa la duminayay, maadaama laamigani uu yahay midkii wadooyinka gobollada Soomaaliya iyo kuwa dhinacayna ka xiga isku xirayay. Haddee waxaa laga yaabaa gaadiidka maanta innaga inoo joogaa inuusan beri inoo joogina kuwo kale ay yimaadaaniin wadooyinkii kuwaas ay mari lahaayeenna inaynaan haysan. Wixii marka maanta aynu haysano oo wadooyin inoo ah inaynu wax uga qabanno ugu sii diyaar garoonana loo baahan yahay. Taasina waxay ka mid tahay siyaasadda dowladda iyo tan dowladda hoose laftigeeda. Dadweynaha sharafta leh waxaa loogu baaqaynaa inay ilaashadaaniin wadooyinkooda kharashka badan iyo caqliga maskaxda badan ay gashay, in cid waliba mas-uuliyaddeeda iyado ay ka leedahay meesha ka leedahayna ka qaadato. Dadka hadda dhinacyada labada dhinac naga xiga iyagu calaamaduhu ama calaamaduhu u yaalin ama guryuhu uga dhisan yihiin calaamadda ku dhacdeena inay qeyrkooda raacaanin baan ugu baaqaynaa. Taasay tahay waxaan dadweynaha ugu baaqaynaana waa inay ka qayb qaataan horumarka dalkooda iyo dhisidooda, ilaalinta amnigooda iyo ka qayb qaadashada horumarkooda iyo fulinta siyaasadda dowladoodaba. In la wada jiro, in la wada ilaashado amniga iyo nabadgelyada shacabkana, intaas baan ugu baaqaynaa.